xafladan oo siyaar sala loo soo agaasimay ayaa ahayd madasha shaacinta musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka qaar ka tirsan beelaha degan Soomaaliland waxaanay beeshaasi u soo bandhigeen xisbiga mucaaradka u cid musharaxiintan oo kale ah Muuse Daahir Yuusuf oo taagan doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Soomaaliland ay ku wareejiyeen isla markaana ay u soo bandhigeen inuu ka gudoomo xisbiga mucaaradka ucud si ay uga qayb galaan musharaxiintaasi doorashada iyagoo matalaya beeshooda madasha daba lagu shaacinayo musharaxiintaasi golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ucud mas-uuli ka tirsan xisbigaasi iyo sidoo kale madax dhaqameedka aqoonyahanka dhalinyarada haweenka beelahaasi Axmed Cabdalle ku heshiiyey in labadaasi musharax ay matalaan beeshooda islamarkaana ay uga qayb galaan doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada soo socota ugu horeyn mas-uuliyiintii kala duwanayd ee halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegay in musharaxiintani iyaga matalayaan islamarkaana ay codkooda siin doonaan iyagoo ka codsaday xisbiga mucaaradka ucud inuu aqbalo xubintaasi golaha deegaanka u sharaxan iyagoo uga mahadceliyey inuu hore u aqbalay xisbigu musharax Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ucud islamarkaana ah xogayaha diintii uu qafta xisbigaas oo ay sheegay inuu hadda yahay musharaxa golaha wakiilada uga qayb galaya beeshooda islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka ucud waxaanay yidhaahdeen maanta shan jiri baanu nahay shanta iyo siyaasadda ayaanu ka mid nahay Muuse Daahir Yuusuf oo nuhee ka doonay aanu u keenay in aanu golaha deegaanka u soo garanay ayaanu wadanaa sidaa markay tahay xusbigu intii uu naga sugayay weeyaanay annana waanu keenay sidaa nooga aqbalo haddaanu nahay shanta beelood ee Axmed Cabdalle ka kooban waxaanu wadanaa musharax xii deegaanka Muuse ayaanu wadanaa inaad naga aqbasho oo noogu ducayso ayaanu doonaynaa waanu soo saarnaa cududeedina waanu leenahay xafladani waxay daba socotaa musharaxii golaha baarlamaanka ee Marowdi Jeex Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo nu kulanay maanta golaha deegaanka ee gobolka Marowdi Jeex Professor Muuse Yuusuf Jaamac ayaan u soo garanay waxaanu ka codsanaynaa gudoomiyaha iyo maamusha sharafta leh la socotaba inay naga aqbalaan xubinta aanu ku soo daray ee golaha deegaanka Sheekh Ibraahim horaan loo saaciyey wuxuu isugu aqbalay sidaas oo ay isku raacsan yihiin shanta jirib ee Axmed Cabdalle iskuna soo dhaarsadeen maanta laakiin waxay u soo diyaar garoobeen xisbiga ucid waxaanay rabaan cududooda iyo miisaankooda inay ka muujiyaan xisbiguna waxaanu u keenay inuu guddoomo lagu soo dhaweeyo ummadaasi ama buur ku tiirsana way Soomaalidu tiraa ama buur haw buurtaanu ku tiirsanaynaa waa ucud ayaanu ku tiirsanaynaa ay maanta koow u tahay in ay hankooda iyo himiladooda ay kor u qaadaan aad baan ugu faraxsanahay taa dhankooda iyaguna halkaas waxa ka hadlay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ucud oo soo dhaweeyay musharaxiintan idinkoo dhammaystiran ayaa timaadeen idinkoo wada xubintii noqonaysay musharaxa idinkoo shan jilib ku wada socda oo u dhammaystiran waxaan u leenahay runtii si weyn oo milgale ayaad u soo kalbiseen Muuse Daahir horana waan u haynay maxaan ku dhahdaaye xildhibaankii in musharaxii xildhibaanka ee gobolka Marowdi Jeex ee golaha wakiilada Muusena waa ku soo lamaanayseen oo mataanaadkii soo dhigteen runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddaan nagu xusbiga nahay waxaan u soo dhaweynaynaa intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay Muuse Daahir Yuusuf oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Marowdi Jeex iyo sidoo kale xogayaha diinta iyo qafta xisbiga mucaaradka u cid Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Marowdi Jeex ee doorashada soo socota waxaan yidhaahdeen anigoo ah xildhibaankii golaha deegaanka aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timid ee uu xisbiguna ka mid yahay gudoomiye Faisal ku xigeenkii iyo dhammaan cidda ka socotaan waxaan ku lahaa xisbiga ucud aad baan iyagana ugu salaamayaa waxaan salaamayaa ayo kale walaalkaygii iga sii horreeyay xisbiga xildhibaan Ibraahim ayaan isagana aad u salaamayaa xildhibaanka
golaha wakiilada waxa uu socnaa mowduuca oo meesha loo yimid kulli waxa ay ahayd in aanu horgeyno xisbiga u cid xubinta golaha deegaanka aniga shakhsiyan ugu sidkanayd xubintaas waa xubin laga soo shaqeeyay shirkuna ilaa 7 bilood buu socday 7 bilood kadibna wuxuu fadhiistay halka wax looga noqdo oo dib looga noqdaana ma jirto insha Allah ariguna hore ayaan xisbiga ii shaaciyay oo maxaan ku dhahaa iskaga sharaxay taasi waa qodobka insha Allahna xisbiga iyo gudoomiyuhuna way naga aqbali doonaan xisbigana dee anigu ka mid baan ahay oo waxaan ahay xogeeya diinta iyo qaafda ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu cid injineer Faisal Cali Waraabe waxaanu yidhi waxa ka muuqata aan sheegay waanu sheegay inuu soo horta challenge iska beeliyay waanu sheegay imaga waxa weeye saadii anuu waa saa sheegtaan qof iyo dad tolkaano qaadanayna hadii aan ku sharaxno laakiin tolki aad haynin maxayna isku tarnaa baan ku yidhi qofku inkastuu fiican yahay hadda wuxuu u baahan yahay fruitka intiisii lahayd Cabdiqaadir Cudi, Hoonkaaba TV, Hargeysa.